السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا أنت باقيات أود أن أقدم لك ساي وأمتي أن أقبر تيم وربحي نقصو قاري ديك أنا دو صومالي دي عالمك وركو حودي كي من يحرط التلفزيون كيستار كل هي مقالة دار جيسا وحنا يدرسوا حسين دوناني وحمسة شام حسين حمسة هو قطب ضاعتكم مغري دون تانا داوضي الوحى كم دا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda qaramada midoobay mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka oo ciid ayaa waxa ay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Cabdi Qani Maxamed Ateeye iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Laasanaad ee gobolka Sool xisbiga mucaaradka wadanina waxa uu maanta mar kale ka hadlay shirkadda maalgashi ee laga abuuray dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta hay'adda koortaga afooyinka iyo keydka raashinka ee Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay in gobolada dalka Soomaaliland abaar baani ka jirto akhyaata qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudano kuwaasi waxa ay ayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanay u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa